Malinkoa, maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد إن شاء الله وحائنا الصعدة برنامج كينها تبارك تبارياش أما معلمين تا قارن مادة فيزيكس كا فصل كا وفصل كا لبيتونا دبسيك سلفون فور وحنسوق هذا الني سدح سشن ما أنت وحنقلنا إن شاء الله سشن كأفراد سشن كأفراد وحكم عندنا لبا جبتر waad u jeedaan chapter kan koowaad waxa la dhahaa electromagnetic induction en hadaan dib ugu laabto en waxa jira la soo qaatay electromagnetism 1 electromagnetism 2 waxaan hada qaadanaynaa electromagnetic induction waad fahmi kartaan wax kala ma ahan waxaan rabnaa marka electromagnetism ka ama korontada oo laga dhaliyo magnetka ama magnetka oo koronto laga dhaliyo iyo qalabyo badan oo aad loogu isticmaalo marka waa shay aad matoorada iyo mootarada aad isticmaalaan marka sida caadi ah waxaan sameynaynaa qodobadeena aha chapter kasta wuxuu leeyahay general objective wuxuu leeyahay Allahu musta'aan lessons lesson wuxuu leeyahay specific objectives kadib waxa ku xigi doona activities aan gudahan marka aan qayb kasta aan rabnaan barano waxaan xooga saarnaa saad u jeedaan objectiveska waa maxay jabtarka ahdaafta aan ka leenahay ama yoolalka content oo ah inta canaawin ay ku jirto method of teaching activities qaybaha soo dhan ayaan qaadan doonaa resources iyo suggested assessments waa maxay objectiveska electronic induction waa kana marka explain waxaad sharaxdaa hey electromagnetic induction hayta ardaygu marka waa inaan fahansiina waxa laga wado induction wax saaqid bay ahayd somahan waa sheyga inuu helo saameynta uu helo asagoo hey aan la taabsiin badana waxaan arki jirnaa hadda xustaan filooyin faraday's law ga isticmaala jiray filooyin oo dable hadii magnet la galiyo laga bixiyo la galiyo laga bixiyo meesha waxa ka dhalla magnetic flux dab ayaa dhalna induced current induced voltage waxa meesha ka dhalanaya wixii ayadu heed macnaha change of magnetic fielding umba la bedelaya wala badana wala yana wala badana meesha awood ba ka dhalnaysa kaasa marka waxa la dhahaa induction waxaan kala raba ardayda inay soo bandhigaan faa'iidooyinka ay leeyeen noloshooda caadiga ah wa inay sharxaan concept-iga induced EMF waa maxay electromotive force induced kam hayta magnetic flux maxaa la dhahaa waxaan soo qaadanay electric flux waa lines electric lines passing through a unit area haddana waa magnetic lines passing through a unit area yeah theory of phi samayn kan soo qor waa phi b times a magnetic field times electric field kiyaro muxuu ah e times a electric field oo lagu dhuftay area-di ayuu ahaa identify haddana induced electromotive force inay kala gartaa jihooyinkiisa in la sameeyo tijaabooyin oo induced current ah waa maxay faraday's law maxaa laga wadaa isticmaal real life ka faraday's law ka shaqay problemida faraday's law samee tijaabooyinka lagu cadeynayo lenses law apply gray lenses law waxa uu yahay marka dhamaan objectives ka saa u jeedaan waa kuwa la rabo in ay ku calaamadeysmaan oo u baahan tahay in ardadaas ay si fiican u helaan hadii marka objectives kaas aadan maskaxda ku haynin problem waxa amaanaya marka ardada hadaf waxa la rabo inaan la gaarin marka take care waa laba waa saddex cashar electric induction faraday's law induction iyo lenz's law
maxay tahay methodiska oon rabno inaan ku dhigno habka. Waxaa jira dariiqooyin badan oo ku saabsan wax dhigidda. Sidaan hore u sheegnay, dariiqooyinka inta badan waxaan xoogga saaraynaa dariiqada la lahaa Lerner is the center. Lerner is the center. oo macnaheeda ay tahay ardaygu Lernerka, ardaygu waa Lernerka mugta, waa arday waxa baranayo, wuxuu noqonaa is the center, dubdhexaadka asagaa noqonaa. Dubdhexaadkana waxaa laga wadaa nidaamka meesha uu wax ku kala socdo dhan ardaygaa number one u ah. Waan ardaygaas aan diiradda saarnaa maxalli jiray fahansiintiisa, asagaas waa inuu contributionkiisu aada u fiicnaada. Waad ogtihiin macalimiin, ay xoogga waxaan saari jirnay macalinka cashar intuu soo diyaariyo, khulaaso sameeyo, kala dhigdhigo, sabuuradda dhigo, wuu bilaabaa wuu dhammeeya, asaga unbaa wax sharxa. Waad ogtihiin nidaamkaan rabnaan ka gurna. Marka nidaamkaan aan gelin waa maxay? Wax waad diyaarinaysaa adiga. Diyaarinta waxaad ku daraysaa gruubkii su-aalaha weydiin lahayd, assessment, wixidaan kusoo darsanaysaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa from the student, yeah, from the student through the teacher to the student. Ardada inay cilmiga ka yimaadaan, macalinka ay soo maraan oo jaagaray, ardada ay ku noqdaan. Saasaan wagoor wuxuu ahaa arday macalinka ay waxay ka imaanaya ardaygaa lagu shubay. oo ardaygaa wuxuu ahaa nin aan waxba ogeyn, macalinkaa buuxay maya. Ardaygu laftirkiisu waa buuxa sida macalinka oo kale, waa macluumaad badan u hayaa, xooggaa saarayna marka. Waxaan rabnaa marka nidaamyada u baahan waxaa ka mid ah discussion method, dariiqi ahaa dariiqa dooda debate, ardada in wax la dhexgeliy ay ka doodaan ayaa loo baahanya. Waxaad ogtihiin ardada in su-aalo la weydiiyo oo maskaxdooda la furfuriyo ayaa loo baahanya. Waxaan arki jiray nin caruurta yaryar, waxaa la dhahaa caruurta inay noqdaan genius waalidka ka dhigi kara haddii waalidkaadu su-aalo u weydiiyo. Saxanka wax lagu cuno muxuu u fidsan yahay? Ardayga muxuu u fidsan yahay? Albaabada laga galo iridda maxay rectangle u yihiin? Su-aalaha noocaas oo kale cunugu aad buu u fikiraa. Wuxuu leeyahay sabab maxaa saan looga dhigay? Adigu waxaa kartaa kaliya inuu fikiro bas. Marka ardadeena waxaa rabaa inay fikiraan, fikirkaasna howl badan ayay ku qabsan karaan. Waxaa ka mid ah marka participation oo ah ka qayb qaadashadooda inay badato, oo arday kastaba waxaa la dhigaayo inuu qayb ku lahaado. Demonstration, ardada inay bandhig sameeyaan. Waxaa rabaa fasalka inuu noqdo yaa masrax furan oo ardaas u furan tahay. Waygoor mugta macalinka ayaa meesha board ka ahaa, asagunbaa hadla, asagunbaa wax sheega, asagunbaa wax kala dhigdhigo. Hadda sistemka inaan bedelnaa rabnaa, ardaa inay meesha u furnan yihiin oo ra'yigiisa uu kusoo bandhigi karo, waxa maskaxdiisa ku jirda oo casharka uu soo bandhigi karo. Ayadoo haddana oy markastaan la ilaalinayo nidaamka iyo habraacyada, ayadoo aad loo ilaalinayo. Group work method waa in xasuusinayaa mar kastaba macalinow ardada aan wax u dhigayno waxaan u baahanahay kow in aan koox koox u qaybino, shan shan, lix lix, todoba todoba intay noqotaba, koox kastana ay doortaan team leader, note taker iyo time keeper. Kadib percentage-na ay u wada siman yihiin. Maxay tahay faa'iida aan ka leenahay qaybintaas? Ayaga inay doortaanna waxaa laga faa'iida inay ismaamuli karaan. Percentage-kana waxaa waa qof kasta in loo baahanyo inuu ka qayb qaato barsfeeshkiisa. waxaan gelaynaa marka activities. Macalimiinay, waxaan markasta ku celcelinayaa activities-ka waa nashaataadka, waxqabadyada ee buuggu ku jiro waa muhiim. Waa in marka hore si gaar ah u soo diyaarisaa. Hadday tahay tijaabo, hadday tahay xog oo ayada laga rabo, hadday tahay assignment, hadday tahay research, hadday tahay discussion, waa in markasta macalinow aad xogta ku darsataa, aad si gaar u diyaarisaa. Activity-du waa muhiim.
10 activities le hadii la dhaafo la soco qayb weyn oo kamid ah waxbarashada ayaad ka tagtay activity waa muhiim marka waa in si gaar ah aad u tixgelisaa waa in aygana sameeyaan ardada su'aal ha noqoto dood ha noqoto hadda midalan in activity gaan waxa hadafkiisa waa application ku leey Friday's law maxay ta faa'iido u leey waa inay baaraan search how the following device work in Friday's law midalan metal detector tape player waqalabiy tape player key metal waxaan how the principle of mahalle Friday's law siday ugu shaqeeyaan principle ka soo ugu shaqeeyaa halka marka habkaas barashadiisu waa searching in ay baaraan waxaad ogaataa ardadaas waxa loo diray ay baaraan ay kelaana really wulgud ma hilmaamayaan laan waxa loo sheegay inay hilmaamaan dhici karto laakiin waxa ay baareen waxay lehaanaysaa faa'iidooyin aad u tiro badan noloshooda waxay way ka guuxaysaa instruction choose one of the following devices and do some research from the internet or from the library about how your device and how these devices work qalabyadaas internetka ka baara aan buug ka baara waxay ogaanayaan xog badan bay keenayaan xogtaasna waa xog faa'iido u leh ayaga activities kala the learner will do these activities by the brainstorming brainstorm how in maskaxdooda la kiciyo ay fikiraan waxa jira fiiri qofka markuu jiifto qof kasto jiifanay waa ogtihiin saasana u jiifta Soomaa aksa kale qof saan u jiifanay ma jira sarraha dhulka la dhiga Soomaa sarir la istaaji ma aragtaa oo saan qof saan u jiifanay waa in laga fikira hada arda dil dhaha markasta hadii saan qof u jiifto yes we good like what about saan dil laga dhigo waa dhaca maxaa keen u dhaca cilmi ku barana meesh marka arday cilmi ku barnaaya marka waxaan ka wadaa wixii in loo diraa raba ay baaraan ay wax badan ku ogaadaan ee brainstorming macallinku ardada wuxuu qaybinaa group small group ka dhigaa saad ogtiin team leader note taker iyo time keeper oo ah waqti ilaaliye percenter ka asaga randomly selected by the teacher continue role of the teacher waa maxay dowrka macallinka waxaad ogtiin macallinku door buu leeyahay doorkiisu waa maxay hanuuniye fududeeye kor jooge waa intaas inuu guiding ku sameeyo inuu wax u fuday ardada inuu sameeyo maxallihii jiray in observing oo isha ku hay waxa ay qabanayaan waxyaalaha la raaw macallinka inuu aad iska ilaalo waxa kamida ardada qaar kood inay sameeyaan domination ay wixii la wareegaan Soomaali baanahay waa iska xukun jecelnahay cunu kasto wuxuu leeyahay aniga ka baglaasa waa aragta hay'ad inoo qof dhahay ma jiro ama duu jiro waa yaryar marka waxa dhici kara groupkan shanta mid inuu atoora ka dhahay ayay asadan wada qabsadaba afduubto waa problem ka taas waana aad iskaga ilaalinaa waan aad iskaga and teacher observes the group si joogto ah inuu groupyada u tixgeliyo assessment waxaad ogtiin macallimiinay markasta waxa loo baahan yahay in ardadu ama 10 kaada macallin inaa qiimeysid qif istaag hadaan hal section aad dhameysid ama hal lesson please kan kale ha gudbin adoon kan jeegareynin adoon kan xisaabin kan kale ha gelin hadii ka wixii waa wada dumayaan su'aalo weydii ayaga dhaxmar wax qabadkooda fiiri shaqadooda fiiri waa observe question problem solving aan leenahay hadda waxa waa hadafka aan leenahay waxaan ka wadnaa in maxallihii jiray number 1 ay tahay in ardada markay wax qabanayaan aan fiirin wax qabadyadooda say wax u qabanayaan aan fiirin shaqooyinka ay qabanayaan aan fiirin problem solving assignments ina u dirno oo guriga aan ugu dirno ay soo baaraan wax badan ay soo ogaadaan ay waxa la yiraahdaa assignment quizzes physics hagaan keenna la socod physics textbook waa buugta hadda sanadkan noo soo baxday een waad ogtihiin
بوغن او كلا هدا وا فورم 4 وا بوغ هدا ان ديغينو وا فورم 4 فيزيكس سيكندري فورم 4 يي بوغ كلا او فيزيكس اه بوغ كلا او فيزيكس اه موقت فيزيكس هل بوغ ما كان وا بوغ ان ديغينو او ارددا الرسنتك اني تغان لكن ارددا وا انا دريسيسا ان كان كلا او سيجيرنو ميني بوكس فيزيكس جيرو جوجل كاني غلان او اي جوجل كا كراديان وحيالها اي وباهين عشر كيو لايف ان اني رياتسن كران يوتيوب اي كران كران انت اس مركو waxaa waaye waa qaybahaas waxaan galeynaa marka chapter-ka 8aad macallimiinay een waad ogtihiin ee markastaba waxa jiro een hada chapter-ka waan dhameynay oo meesha waxaan ugu dhamaaday chapter-ka 8aad oo ahaa electromagnetic induction waxaan galeynaa een chapter li laado alternating current maxay tahay waa een AC current macallimiinay korontadu waa labo korontadu waxa la dhahay AC macna current marka la qaybinayo current marka la qaybinayo laba loo qaybiyo sad ogteen mid waxa la dhahay AC midna waxa la dhahay DC AC DC DC waa maxay waa korontada laga helo batteriga ya mobile-ka batterigiisa kaamirooyinka batterigooda raadiga batterigiisa all batteries tabka ku jiro ka soo baxa potential difference ka soo baxa ee sheegan siinay dabka soconay that current is called direct current waxa direct loo bixin wax kale ma ahan ee dhibaateedu waa yar tahay een magalaan changeable magalaan oo macnaha wax conversion gelik oo maca conversion waxaan ka wada increase degrees magali karaan mal kordhin karo mal yareyn karo AC laakiin waa maxay waa dabka laga helo from the generators motor hadii la daaro dugdug u dhaho dabka ka bax motorkaas xaafadaha guriyaha ama wax u jaajiga dabka socdo nan we call AC current waa alternating current waa dab isbedelaya up and down positive chapter kan oo alternating ga ah in markasta outline aan leenahay outline-ada waxa kamid ah koow waa maxay ahdaafta war chapter kan AC current aan rabaa inaan ardada u dhigo maxay tahay dhaqankeenii hore wuxuu ahaa AC inaan galno sharaxno kala dhigdhigno kala dhigdhigno ka socono hadda lama rabo hadda waxa rabaa what are the objectives maxay kaliye which one kaaba ugu hore kaaba ku xiga one by one in wixii loo jeegray laakiin hadda dhada hayaacdo waa qabanaya waa balaa waa dhameynaya la waxa oo training kan hadda loo sameeynaa wax kale ma aha dhaqan hore oo jiray aan xarumna inaan meesha ku dilno aan ku qalno cudurdaarkaas aan aamino in wax badan aan ka bedeli karno waxbarashadeena aan aamino in ardadaas ay khayr badan uu ku jiro fikir badan ay ku jirto macdan ay yihiin oo macdan ama dahab dayman ay ka buuxaan oo la soo in aan soo faqno lama rabo wax ma barta iyo wax ma yaqaan iyo sheekadaas meel aan ku xirno ardadan waa dad wax badan qaban karo dhaqankoodana wax ka bedelno content ana wintu ku jiro method of teaching waa maxay waa tareeqada tadriisiga ee rabaa in ardada wax lagu baro activities resources suggest assessments marka chapter kasta inta saan u baahana waa kana marka objectives macallo 10 ka aan rabo inaan dhigo fiiri sida uu ugu kala jibi fiiri ya dhun waxa leeyahay dhuntaas wax ka wen haday laqdo way dilaacaysa marka dhaqanka aha hal mar inaan dhameyno ma la rabo waxaan ba fiiri in tartiib tartiib aan u siino hay goso kuglaq goso ruglaq inay wax barashada naga noqotaa raba si ardagaas wuxuu fahansan yahay oo maskaxdiisa ay ku dagto laakiin hal mar hadda dalaq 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 aasin ma dhidhan sanin macna ma lahanays wa kana explain AC current bas u sharax wa maxay AC current examples cell wala maxay tahay cell si fiican u sharax labo state current and voltage of AC theory AC current
voltage اللي هنا current محي كليهم AC voltage current كذا نوع ما وكلا بره operation of basic and AC generator including effect of changing generator generator داس محوكسة ميسية DC generator حتى واجد أسألك مرك AC generator component وكسة ميسية محيط قيبة وكسة ميسية محيط وين الأرض شرحة أوكي هنا وش راح ده معلم solve problems وحجر average power in AC current circuits describe transformers transformer ده محل استعماله وين نحوق أنصارنا وين نقحنا alternating current محيطه in terms of period frequency peak voltage root mean square value أنا استعماله relate RMS and peak voltage root mean square in peak voltage marki sinusoidal current ayta explain benefit transmission of electrical energy to high voltage demonstrate simple AC circuit identify transformers problems ايضا لغا شقينا content واسدح عشر في واسدح عشر كري objectives and ترسمي سدح عشر عشر كواد وامحي كن كواد وامحي و AC بس ألغا هلايا كان كلا simple AC circuits كان سدح دوا محي transformers transformer transformer طغانا وكي وح بدلاي وبدلاي بضيء يرأي yes. كنت ترسوم هذا لو بحي معلمين وكو العلينينا أرضي وضبحات وح برشاد هوشو سعطو أرضي نمبر ون واه أرضي سعيو بحي نظاميو وح لغو بري كرم نظام يدي هوري او اها ان مركز تبا ارضيه او معلنك ان اكتف نقضه و ارغت فصل با لسوغلي لقن كاها فصل انان سوغلنو وحكالا لقنو سبورو دا انسارنو ارضاد اي قرسدان اي اخريان نظام كي ان وحكا بدلنا نظام كا ارضادان ان كشاقيسينا ارضادان ان كرو قادنا discussion method ان دود قلنا waxaad ogtihiin macallimiinay ardaygu marka la la doodo waxaan maxay tahay maxaa u maleeyne doodas waxa ka dhalanaya inuu wuxuu fahmay laakiin aduu maanta la hadashay hadashay ardayg wax badan ma fahmay laakiin hadda niqaashtaan waxba ka dhalanaya meeshaas kadibna natiijo la gaaraya hadii la wada hadlo waa la isfahmayaa participation arkasta arday kasoo inuu ka qayb qaata maxaa dhiji ka qayb qaadashaysu inay badata oo arday kasta 10 kan waa inuu qayb ku leeyahay demonstration ardadaas fasalka dhigato waa in qayb kamida ay wax soo bandhigi karaan awood u lahan karaan wax soo bandhigaan ay wax soo jeedin karaan okay group work discussion ardadu waa in koox koox intaan u qaybino koox kasta aan wax u dirno kadibna aan maxalliyi jiray ay doodaan wax badan meesha naga soo baxay marka dariiqadaas waa waxa la dhahdaa waa TG methodology waa habka wax dhigida amka habka wax barida oo wax aad u wanaagsan waa habki horan aan ka guurno oo habkan ee ardada aan maalgelinno xoog aan saareyno aan xoog gelinno and activities waxa kamida hadda activities ka shan activity uu leeyahay then we'll find group the various AC generator qaybaha uu ka kooban yahay simply google kay galayaan AC generator dad dadali waa kana qaybaha uu ka kooban yahay way ogaan karaan AC generators AC generator muxuu ka kooban yahay ya wax weyn internet ka galaysa and AC generators and AC generator marka google ka gal kadibna ogow waxa uu AC generator u yahay ogow ardadu markasta waxaan leeyahay ardada koox koox aan u qaybina koox koox aan u qaybina koox koox aan u qaybina koox kastana hal ahaato team leader ayaga dooranaya ee maxalliyi jiray time keeper note taker kadibna maxalliyi jiray een qofka soo jeedinaya oo ardada soo hor fadhiisanaya cashar soo bandhigayna oo macallinka dooranaya sababtana waxa waa fiir mid kas faa'iideey leedahay ardadu waxa rabaa ayaga inay ismaamulo karaan go'aan ay gaari karaan ardadan aan maamuleyna waxa rabaa inaan yareyno ayagaasina ismaamulaan meesha waxba nooga soo baxay ee waxa nagu xiga marka
activity ولون role of teacher وحاول أصل وguiding facilitating and observing كإلالي معلمين domination كأن كإلالنا أرضنا domination كأن كإلالنا individual بس كأن حوج سالنا معنك السجوك تو أنو فيريا assessment قيمين معلمين أرضنا وحوبهنا إن قيمين قيمين تو وحوبهنا معلمك أوبهن منهج كأوبهن أرض كأوبهن سكول كأوبهن والد كأوبهن دولة كأوبهن مرك قيمين تو وح بركس اللي هو ذبحية وروح جاي وأرض ذان وحن أنقرني اللي جبران دقي مجارين سلو جرسي ولا بحية مرك قيمين وحاجر تأنق عن قانون إذا كنا أتقانون أول قل سمين جلهم حياة امتحان بلد إن لقاضه midterm إن لقاضه final إن لقاضه ولو بهاي لكن it's not enough أنت هتكلم معهن قيمته وأين النقطة أفرتن إيشنت هذا دقيقة وأنا بقيمي ساعة لحد هذا عشر كده لحد يسوع قيمي ساعة مرك قيمته ووح وذا صعنا وحنقول بهنا معنكم وأنه بو أرضه قال حقيت كأرضه وأنه هيا يا ضعيفة يا ليد وأنه يقاني هذا يبغاش إسكس عطوا بروبلم وحن أرضي مسؤولية إلهي نصارك مسؤولية سبحانه إلهي نعوض بقنا لو بعيا محوها أرض ضعان يا أنفيرنا حتى معن المسؤولية سسارها دويا وحقد ونعكسون وحلا جعل صنايوا وحكمي ذي مرك observation إن أد إنها لو هاي question مرك محيط واحد سؤالها صار معن سؤالها وحلا ويدنا وحوا objectivesكي أنشاد objectivesكي أنشاد أو حرم إن الأجاد إن الجارين كريت that objectives are called وحلي هذا إن محلي جري question إسكتس كري عشان كم مرك قدر ماذا سؤالك ويدي أنا objectivesك ماش مقرر مرك ماش وحلا جارة أرضو إني وح فهمان أي أرضي نوصل بحده وح تقام assignments أرضو أنا أقدرنو محلي جري علم بارسيو حق أقدر نقرأ هذا علم بدن يسوع فائدستان لكن هذين نقطة وحسك كومن وبروبلم أرضو حاوبهنا يعني نور نقلان كوا حبنا نور فائدة كونسبت ما بيك فكر كده إنه يسوع أورورين كران إنه يسوع أورورين كران and سلوكته بو and حاجة لا غيرها physics textbooks بوك بدن وفيزيكس أجر بوك تسوى إنه حواها وحبنا كفائدة سنة عن دراسينا وأن حوها جوجل كا وأنا وحكي لي كرنا يوتيوب هذا عشرة دي أو لايف وأنا في رسن كرتا. مرتدوح أقوم تيسا برو لا يا مارمي.